kulanti wacan daawadayaalidilahaantiinba halkan wada uus media waxaad ku soo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha soomaaliya xilligan. Waxyaabahaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo doonaya inuu fasaxo dhammaanba afarta kursi ee lagu dhagan yahay ee dib u dhaac u horseedi kara doorashooyinka, laakiin qorshaha ra-iisul wasaare Roble waxaa ka biyadiidan Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadii lasoo dhaafay kulamo ay yeesheen, iyadoo Xasanna uu soo bandhigay qorshayaal kale oo kuraastan iyagu aan la fasixin uu kaga badbaadi karo Roble dabinada hadda ay maleegayaan ajnabiga, gaar ahaana beesha caalamka. Waxaan kaloon daawadeel idiin soo gudbin doonaa magaalada Muqdisho oo laga dareemayo diyaar garowga xuska maalinta muhiimka u ah ciidanka xoogga dalka ee 12 Abriil, xilli sidoo kalena ay jirto cabsi ku aadan in magaaladu ay weji kale yeelato maalinta beri. Waxaan eegi doonaa hadalhayntii taagneed iyo ifafalahadda muuqanaya iyo diyaar garowga maalintaas loogu jiro ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadeel idiin soo tabin doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo mar kale war cusub soo saaray weerar ku qaaday beesha caalamka Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Dheere, sheegayna in marnaba uusan ogoleyn in isaga iyo Farmaajo ay qaybsadaan kuraasta gobolka Gedo. Hadal dhinacyo badan taabanaya oo xalay jeediya ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan daawadeel idiin soo gudbin doonaa xubno uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo la sheegay in weerar ay ku qaadeen safaaradda Soomaaliya ee magaalada Roma xilli khilaaf xoogan uu taagan yahay. Wararkaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo xalay kulan 4 iyo weliba casho sharaf ah xarunta madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo ugu sameeyey xildhibaanada dooran ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaan doorashada koowaad Jubbaland ee Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah. Axmed Madoobe oo marka hore la dardaarmay xildhibaanadan laga soo doortay Kismaayo ayaa ka hadlay ammaan darida Muqdisho, khilaafka doorashada, cabsigelintiisa ee madaxda federaalka, iyo sidoo kale kuraastan weli doorashada lagu heshiin ee garbahaarayay iyo 4 kursi ee natiijadooda la diiday. Axmed Madoobe ayaa 16 kursi ee ku dhiman maamulkiisa waxa uu sheegay dhowaan in lasoo dooran doono, isla markaana matalaad la-aan aysan noqon karin dadka reer Jubbaland ee ku nool gobolka Gedo. Waxa uu caddeeyey inaysan macquul ahayn doonista qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka oo uu sheegay inay rabaan in isaga iyo Farmaajo ay kala qaybsadaan xildhibaanada kasoo baxaya gobolka Gedo si caqabada looga gudbo. Waxa uu Axmed Madoobe yiri waddankan doorashada xal u ah, intaan ka badan jiitan laguma sii jiri karo, waxaa hadda calaacal badan uu ka jiraa kuraas natiijada doorashadooda la diiday. 16 kursi oo Jubbaland ayaa weli maqan. Waxaa halkan jooga Maxamuud Sayid Aadan oo kuraastaasi gobolka Gedo gacantiisa ku soo qoray doorashadii Imbagaati, maantana haddii uusan isagu qaybin yaa qaybinaya? Axmed Madoobe ayaa sheegay in haddii kuraasta la kala qaybsanayo ay dadkii ku matalaya gobolkaasi siyaasadda Jubbaland ay joogaan, isla markaana iyagu ay geedfadhi u yihiin xalka gaarista arrintaasi. Waxa uu tibaaxay in xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee kasoo baxay Jubbaland ay saaran tahay mas-uuliyad guud oo ah in dalka la samata bixiyo iyadoo la kaashanayo xildhibaanada kale ee iyagu kasoo baxay qaybaha kale ee dalka. Axmed Madoobe ayaa xusay sidoo kale inay jiraan dhibaatooyin adag oo ay la kulantay xukuumaddiisa, taas oo uu sheegay inay kala kulantay dhanka Villa Soomaaliya, loona baahan yahay in si wada jira xaaladan qallaafsan dalka looga saaro, gaar ahaana ammaan xumida iyo burburka uu dalka qarka u saaran yahay. Waxa uu sheegay Muqdisho inay hadda tahay meel aan la kala saari karin hay-adaha ammaanka ee dowladda iyo kooxaha argagixisada, isla markaana ay si weyn isugu milmeen, loona baahan yahay in xildhibaanada ay ka taxadaraan ammaankooda. Dardaaran ayuu sidoo kale xildhibaanada u jeediyey, waxaana uu la dardaarmay inay ka shaqeeyaan in ay soo doortaan shaqsi samata bixin kara dalkan. Mar uu ka hadlayey kuraasta Nisa ayuu sheegay sidoo kale inay jiraan xildhibaano badan oo Nisa ka tirsan oo hadda baarlamaanka soo galay, xaqna ay u leeyihiin maadaama ayeen muwaadiniin, laakiin waxa uu wax la yaabo ku tilmaamay in kuraas dad ay Villa Soomaaliya doonaysa in Kismaayo lagu doorto oo maamulkiisa uu hor istaagay laga dhigay war weyn, xilli 16 kursi oo Gedo taalna ay dad doonayaan in isaga iyo Farmaajo ay kala qaybsadaan. Khudbadda xalay ujeediyey Axmed Madoobe aad ayay u dheereed, dhinacyadaas ayuuna kaga hadlayay. Xitaa waxa uu ku duray Cabdiraxmaan Dheere oo kuraas Jubbaland ka doontay hayeshee ku soo hungoobay. Magaalada Muqdisho waxaa qaybo ka mid ah lagu soo warramay inay ka taagan tahay xaalad adag oo la xiriirta dhanka ammaanka, taas oo wajahaysa dadka deegaanka isla markaana sababtay barakac qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka laga dareemayo. Waxaana si gaar ah arrintan looga dareemayaa degmada Dharkinley ee Muqdisho.
waxaan halkaas dhibaato xoogan ku haya koox burcada oo xilliyada habeenkii halkaas dhibaatooyin ka geysta dadka deegaanka ayaa habeenadii la soo dhaafay la kulmay dhacdooyin argagax leh oo ay geysanayaan kooxahaasi oo raxan-raxan u socda iskana soo horjeeda oo qaarkood la sheegay inay yihiin dhalinyaro iyagu dagaal uu ka dhexya qaarna dhibaato ay geysanayaan magaalada muqdisho maalinta beri waxaa ka dhacaysa munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee 12-ka Abriil waxaana dad badan ay maalintaas u arkaan inay tahay mid siiro badan ama khiyaanooyin badan hadda la maleegayo oo muqdishoba laga dareemayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee soomaaliya haddana ah ergeyga gaarka ah ee geeska afrika badda cas iyo gacanka cadmeed yuusuf garaad cumar ahna sidoo kale wariye hore ayaa qoraal uu soo saaray waxuu kaga hadlay muranka hareereeyey xuska maalinta ciidanka xoogga dalka ee 12-ka Abriil yuusuf garaad ayaa sheegay in muhiim ay tahay in aan la siyaasadeen arrinta ciidamada ayna tahay muxaafad iyo mucaaradba in la dhiirageliyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed xoogga dalku waa ciidan ay tahay in muxaafad iyo mucaaradba la taageero lana dhiirageliyo ma ahan in la siyaasadeeyo kaalintiisa difaaca dalka hooyo iyo sanad guuradiisa ayuu yiri waxuu kula dardaarmay sidoo kale ciidanka xoogga dalka inay u istaagaan difaaca dalka iyo dadka soomaaliyeed islamarkaana ay ilaaliyaan mas-uuliyaddooda ka saaran ammaanka dalka hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo dood xoogan ay ka taagan tahay u deergarowga xuska sanadkan ee 12-ka Abriil kadib markii lagu eedeeyay villa soomaaliya inay waddo qorsho kale oo isagu ay ka leedahay dana siyaasadeed sida ay sheegeen xubno mucaarada arrintan ayaa waxaa ka jawaabay saraakiil ciidamada xoogga dalka ka tirsan oo dalbaday in aan la siyaasadeen xuska maalinta 12-ka Abriil oo ah maalinta aasaaskeeda xalay iyo weliba saacadii lasoo dhaafayna meelo ka mid a magaalada muqdisho waxaa lagu arkayay ciidamo badan oo ka tirsan dowladda kuwaas oo iyagu lagu sheegay inay qeyb ka yihiin sugidda nabadgelyada inta ay soconayaan arrimaha doorashooyinka iyo weliba xuska maalintan muhiimka ah khilaaf xooggan iyo weliba buuq ayaa waxuu ka taagan yahay safaaradda soomaaliya ee magaalada rome ee dalka talyaaniga kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya ay u yeertay safiirka safaaradda soomaaliya ee dalkaasi cabdiraxmaan sheekh ciise wasaaradda ayaa sidoo kale magacowday kusimo cusub oo isagu sii wada shaqada balse safiirka ayaa ka hor yimid go-aanka wasaaradda isagoona ku dooday in kusimaha cusub ee lasoo magacaabay uu noqdo qof ka shaqaynayay safaaradda markasta oo aan aado fasaxa waxaa shaqada safaaradda sii maamuli jiray kusime ka shaqeeya safaaradda haddana haddii lasoo magacaabayo kusimo cusub waa inuu noqdaa qof ka shaqeeya safaaradda ayaa laga soo xigtay danjir cabdiraxmaan sheekh ciise kusimaha cusub oo lagu magacaabo axmed cabdiraxmaan sheekh nuur iyo laba xubnood oo isagu la socday ayaa galay dhismaha safaaradda kadibna waxa ay diideen in safiirka iyo weliba xubno ka mid ah shaqaalaha ay soo galaan dhismaha safaaradda ila wareyda ayaa sheegay in saddexda xubnood ay ku dhex jiraan gudaha safaaradda balse danjir cabdiraxmaan sheekh ciise ayaa rajaynaya maalinta talaadada in uu isagu ugu yaro ciidanka dowladda talyaaniga si ay u soo fargeliyaan arrintan ugu dambeyn war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya ayaa lagu sheegay in danjir cabdiraxmaan loogu yeeray wadatashi halka wasaaraddu ay ka dalbatay dhiggeeda dalka talyaaniga in axmed cabdiraxmaan oo ah kusimaha cusub ee safaaradda loo fudeeyay wax kasta oo uu u baahan yahay si uu guto waajibaadkiisa shaqo ee safaaradda soomaalida ee Roma.